مريات دكدة عالمي جاي بربرة إنجنير علي عمر محمد علي حرحر ويوهلني يا مامك قبل كساحل يا كدقمنا بربرة أيام ما تسوى ترى ودك أحد جاي دسمة برحل الصبح لو جسوا كردين دونه دكدة عالمي جاي بربرة بورت إسلام كان مامك كدكدو وقلت لك لا إلا دقاقة بكسو دك مراكب تحمل كا قوسو قوسو حدا دكدة عالمي جاي مقالة بربرة مريات دكدة عالمي جاي بربرة بورت إنجنير علي عمر محمد علي حرحر ogorantii goobta dhagax dhiga ka hadlay ayaa ka warbixiyay dhismaha barxadan cusub iyo waxa ay ugu talagaleen iyo waliba ahmiyadda uu leeyahay dekedda caalamiga ee Berbera Port waxaan halkan maanta insha Allah ta'ala ka bilaabaynaa qayb aan ugu talagalay dekedda in badeecada la dhigo oo leeg dekeddii hore nuskeed ama saddex meelood oo loo meelood qaybtaasi waxaan u dhigi doonaa hadii la ilaaho containerada iyo badeecada guudba badeecada general cargo ga maaha dekedii hore in badan baan kordhinay wax badan baan ku daray laakiin imikana halkan waxaan gadaashayda waxaad ka aragtaan dekedii Berbera agaan joogana waa meel yaro duleedkeeda ah koonfurka xigta insha Allah ta'ala waxaan sameynaynaa intaas inta dekedu qabato in laak inay qabato geesta kale waxa ayaguna soo dhaweeyay barxadan cusub kuna hambaliyay maamulka dekedda caalamiga ee Berbera Port horumarka ballaaran ay ka wadaan dekedda gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaariye duqa degmada Berbera Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin خالد حسن نور تلفزيون كمدح بنان بولشا تي في مجلة بربراء